بسم الله الرحمن الرحيم كسر وهذا شبكة سمكو درس وأنا قاعد أفتح عبد الله هي كورس-كاني برشة أساسية JavaScript عشر كنا راح نكسر قاعدناي modules يو name exports كسر شغيان يا name imports قيب سنة حنكو قاعدنا default exports وحي كجدو أنت name exports يو default imports وحي كجدو name imports so وحنا هسنا فيل كنا HTML كأ يو index فايلka iyo user.js waxaanu sameeynaa intan ayaynu xinu bedeleynaa default exports intan default exports aadin named exportska waxa ku sameyn kartaa sidan hadaynu u import garayno waxaan dhihi karnaa faylka dhan ayaynu u yeeri karnaa import all as user so hadaynu sidaas dhahno waxa ku jira userkan dhamaan wixii laga export gareeyo dhan marka waxa ku jira user.data number data get user of function so hadaynu save gareyno waa inaynu dhahnaa user oo ah faylkii weynaa ee dhamaan exports ku jireen function kan get user markaas inuu yeelanaa so hadaynu save gareyno waa sidoo kale soo baxday hadaynu dhahno user dot number data na waxa ku soo baxaya oo waliba ah arrayga ayaa ku soo baxay marka qaabkaasna way dhacdaa hadii aad qaabkan sameeysid structure waa ku sameyn kartaa waxa dhihi kartaa structure-ka qaabkan uu soo dhiganay aha let structure waxa ku sameeysaa tusaale functionadii marka number data function-kan oo la get user iyo saasoo kale marka uma baahnaa hadhow inaad .user ka horeysid get number data ayaa toos waxa ugu yeeri kartaa function-kaagi marka tan waxa la dhahaa import all marka alias ba u sameynaysa hadhow structure ay ku sameyn kartaa marka qaabab kala duwan ayaa loo isticmaalaa inta markaan ka gudubno waxaanu eegaynaa default exports iyo default imports sidaba u shaqeeyaan marka default export wax kale ma shaqeyso meeshan aad export leedahay ay wax leedahay export default tusaale ahaan waxaanu export gareynaa userkaas so export default marka halka tira user keligii ay export gareysay waa safe dhahno kan waxaanu sameynaynaa sidan hadaba waxaan leenahay import maadaama default export yahay uma baahnid inaad keli brace raacishid aad halkaas kaga hubi user baad leedahay from filekaagi .user.js okay marka user.js ka userkan sma qusayaan userkan waa variable-kan haddaad u bedeshid tusaale ahaan user data haddaad u bixisid oo save gareysid halkan user data aad export gareysid kana waxa u bixinaysaa user so halkan haddaan raadino user data waxa ku jira .name ka ayaan raadinaa magaciisa waa cabdi haddaynu user data keligeed u yeedhana waa objectiga ay ku jiraan magacu okay hadda objectiga edit gareyno oo ku darno h waa ka automatic isu bedelaya maadaama aynu isticmaalno live server-keeni okay default export marka qaabka soo shaqeysaa waxa dhahaysaa export default xagan ka dhahaysaa xagan wax ma taqaana kale brace raacimaysid sidoo kale file walbana wuxuu leeyahay hal default export kuwan kale name export waa isticmaali kartaa waxa dhigi kartaa export kana waxa dhigi kartaa export caadi ah waa file-ku wuxuu leeyahay hal name export so export default waa user data labadan kalena sidoo aan isticmaali karaa oo waxaan soo import gareyn karaa sidan waxaan dhigi karaa maadaama labada yihiin named exports waa data iyo get user baan yeedhiyaa so waxaan leenahay data hacket get user so hadda iyagu way shaqeynayaan data haddaan u yeedho waa datadii arrayga ahayd function-keeni get user haddaan u yeedhno oo function ah sidan oo kale usoo baxaysa get user function soo ma ahayn okay waxay soo celinaysaa get user waxay soo celinaysaa use data waxaanu halkan khaladnay soo ka cabdi bay soo celisay waxaanu leeyahay username-ka u yeedh haddaad doontidna age-ka u yeedhi kartaa qaabkaasna waxa u shaqeeya default exports-ka waxyaabaha iska ilaalinaysa marka maxaa kamid ah waxyaabaha iska ilaalinaysa waxaa kamid ah importigan oo kale if statement ma gelin kartid waa iska hubinaysaa haddii isticmaalaysid react.js framework oo kale uma baahnid inaad .js-ka ama file extension-ka inaad ku dartid haddii aad node ka timi waxa isticmaashaa wax la dhaho common.js oo moduleska lagu export gareeyo lagu import gareeyo marka xoogaa way kala duwan yihiin laakiin tan waa vanilla JavaScript ama pure JavaScript marka qaarkood haddii faylkaagu weynaado
waxaa dhici kartaa in projectkaagu bato markaasoo kale waxaad samaynaysaa pagekaagan oo dhan waxaad kusoo import garaynaysaa index kabacdina html-kaaguna faylka indexka ayuu yeelay marka qaab badan oo exportiga iyo importiga loo sameeyaa jira adiga ayaa loo baahan inaad tijaabisid practical fara badan samaysid waxyaabaha iska weyn waxaa ka mid ah inaad live server isticmaalaysid apache ama extensionka la dhaho live server sidoo kale markaad moduleka u yeedhisid faylka javascript u yeedhisid inaad ka tagtid attribute-kan moduleka ah waxyaabahaas oo dhan ba aad iskaga ilaalinaysaa aad bayna muhiim inaad module isbaratid iyo qaabka u shaqeeyaan aad iyo aad ayaa mahadsantihiin oo bilaahi towfiiq